weliba qoladeena gudaha ay noo sheegayna war warmi baa laynoo lisanaya warmi baa laynoo soo feysanaya oo aad aragtay xasan sheekh oo markad meelaha kale edahay soomaali weyn wax soomaali weyn leeyahay horta bataatan ma jirto madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh leeyahay tan iyo intii ay soo baxday oo heshiiska la galay wuu waashay qoladan kale dhanka sheeganaysa oo reer hebel hadayn may ka hadla qaato nagagama wakiiltiidin abaabul dagaal markii afar oday ay keeneen qodobo lagu jabinayo xeerarkii dalka u yaalay hal xaaraani nili xalaala ma dhasho waa hashi xaaraanta ahayd ee la keenay bismillaahi raxmaan raxiim waa barnaamijkii kafadaha miisaan ee toddobaadlaha toddobaadkan waxaanu kafadaha miisaan ku saaraynaa saddex arrinoo maalmahanba xiisad badan kiciyey oo ka ugu horeeya uu yahay arrimahan doorashooyinka iyo oo arrimo muran dastuuriya kiciyey kalabaad waxa weeyaan muranka xiisadda ka timi ee dadweynaha soo gaadho qoloyinka dhaqanka hadalo ka yimi iyo dadweynaha guud ahaanba ka saddexaadna waxa weeyaan heshiiskii oo isaguna weli xiisadiisii ay sii socoto iyo hadallo badan oo maalmahan warbiga warbaahinta adduunka maraysay oo madaxweynahan soomaaliya ee xasan sheekh uu wadwaday marka horta haddaan ku horeeyo waxaan ku bilaabayaa sida ilaahay uu qur-aankiisa ku yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmowcida alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan waxaan anagu halkan aanu kasoo jeedinaynaa waxa weeyaan sida dhaqankaba noo ah inaanu dadka ugu yeedno jidkaa ilaahay si xikmad leh iyo hadal wanaagsan oo toosan inaanu ugu yeedno weeyaan isla markaana hadalka aanu sheegayno annagu aanan marnaba dhaqan ahaan caqiidadii waxa weeyaan inaanan hadalkaa inaanu ku dhaqanno oo aanan hadalkaasi dhaqan naga muuqda uu noqdonoon anagu khilaafin ya wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istataat wamaa towfiiqii ilaa billaah yacni waxa aanu anagu ku hadlayno waa waxaanu ku dhaqmayno dadka aanu ugu yeerayno aanu amba ka joojinayno waxaanu anagu isku dhaqayno weye haddii iyadoo sidaasaa arrinkan dastuuriga ah iminka murankiisu yimi ee labadii gole intay ay labadii gole isku riixriixeen ama ay labadii gole mariyeen dabeedna markaa madaxweynihiina u geeyeen madaxweynuhuna ahaa in markaasi dabeedna uu saxeexo ilaa hase ahaatee ay qodi guursada u qortay tiri soo celi isna uu soo celiyey horta waxaanu sheegaynaa dastuurkan waxaa qodobkiisa toddobiyo toddobaatanaad waa kaasoo waa qodobka toddobiyo toddobaatanaad weeye ka ku-xigaana waxa weeye sideed iyo toddobaatanaad weeye labadaa qodob oo labada qodob isku xiga waxayay arrimihii ku cad yihiin markaa inay isaga yimaadaan un weeyaan dee sidii maaratay arrinkaasi loo maarayn lahaa xeerka laba jeeruba mar waliba qodob markay ay xeerka ay qorto qolada kale markay u gudbiso mar unbay isku celin karaan markiina way dhacdo qoladii guurtid ahayd way kusoo intay u geeyeen bay kusoo celiyeen markay kusoo celiyeenna qoladii kale sidii ay iyaga la ahayd ayay markaa ka yeeleen dabeedna madaxweynihii ayay u gudbiyeen halkaa markay marayso waxay ahayd qolada guurtidu buuqii ka dhacay waataynu ogeynee haddee ay soo wareedeen baraha bulshada inoogu jirtay inuu buuq ka yimaada ma ahayn ee waxayd in la yidhaaho war xeerka hadduu gudba halkan inta la raaco in la yidhaaho waa in aynu si waayeelnimo ah kaga tarina madaxweynahana ma aha inay qoraal u qoraal ilaan kusoo celiya waxay ahayd inay iyada labada shirgudoon shirgudoonka guurtida iyo shirgudoonka wakiiladu intay isu yimaadaan inay yidhahaan war innagaa dadkii arrinkiisii hayno layna egmadeeye maxaynu yeella iyay haddii iyagu ay dhexdooda arrinkan u arkaan in khilaaf ku yimi may odhan intaan madaxweyne 22-kiisii waa kaa iminka markaa madaxweynena xeerkii intuu waraaq soo qoray uu yidhi waan soo celiyo guurtidaan kusoo celiyey markaa halkaa horta waxaanu iminka ku talinaynaa talay u baahan tahay xeerka haddii la doonayo in xiisadda iyo xamaaska laga saaro
doorashana way nasugaysa waqtiguna uu isku raya in ay isaga yimaadaan labadooda gole siiba horta labada shir gudoonta isu yimaadaan in dabeedna markaa intay meel wax isla meel dhigaan dabeed markaa xeerkii sidii ugu wanaagsanayd ee uu ku ansaxayay iyagoo isku waafaqsan in loo gudbiyo madaxweynuhuna ku saxeexo kaasi wax weeyaan waa kaa dastuuriga waana layga dambayn doonaayo yaasiin iyo axmedna way iga dambayn doonaan waxay arrintan uu kiciyey ee markii xeerkii xamaaskan iyo qaskani ka yimi innaga gudaheenna qoladan dhaqanka ee hogaanka dhaqanka ama ee salaadiinta uu fara badatay oo aan ahayn iminka cuqaasheennii dee aynu ku nabaday caano maalay ee dadka maaragtay arrinkooda hayay ka fara badatay ee had iyo jeerna soo taagan barahan bulshada ee arrinkii walaal laga hadlayaba halkay ku halkay aamusi lahaa ee oday waa kii aamusee iyagu arrinkii walaal laga siyaasiyaba gelaya ee dadkii kaakicinaya weliba ku abuuraya dadka naxliga war qoladaa waxaanu leenahay war halkana oday waa kii taliya waa oday mar haddaad maqasho iyo waa waayeel iyo waa kii talo kii nabadgeliya talo laga filayay isagii markuu noqdo ninka dadkii naxligii ku abuuraya kicinayeele waxaaba laydinma ogola haddaad reer tabartiina dagaalama dabeedna mid kale u jawaabayo uu yidhaaho war haddaad reer habartii waa laynagu soo socdaa waa layla dagaalamaya qoryaha idaga urursada war raggii nacaynkan u hadlayow waxa qarnigii koobay labaatanaad waynu marayna dowladna waynu samaysano oo dowladdii aynu samaysanay iyada lafteedii ayaa waxaynu ku samaysanay murankeedii taagan yahay halkaynu fadhinana waa aragtaan dabadda waxay nagaga socdana waa arkaysaan iyo xiisadda iyo xamaaskay nagaga socdaan waa raggiinaasi ka daaya waa dadka ka daaya arrinka naxliga aad ku abuuraysaan umadda ka daaya oo haddaad talo bixinaysaan waxaad tidhaahaan war talada dastuurkan iyo wax kan aynu isku maxaa xeer inoo ahaa baa loodhan jiray marka arrin laysku qabto la yimaado war maxaa inooga xeer ahaan jiray dhaca oo ku noqda taana halkaasaan kaga tegay waxay yimi arrinkan weli xamaaskan soomaaliya ka taagan bal waa aragtaan weliba qoladeenna gudaha aynu u sheegaynaa war warmii baa laynoo lisanaya warmii baa laynoo soo faysanaya waad aragtaan soomaaliya oo dhammi inay somalilan maanta waxaa sheeganaya soomaali weyn kuwa sheeganaya wax soomaali weyn la yidhaha horta bataatan ma jirto ku ogaadataa somalilandna waa dal jira iyo dad jira aanay cidina arrinkeeda la lahayn siday doontayn ba arrinkeeda iyadu ka yeelaysaa dal baa inaga dhexeeyey iyo sayilac baanu imanaynaa iyo sayilac baa la goosanayaa xasan sheekhow markaad meelaha marka lagaa waraysto aada warbaahinta caalamka ka leedahay oo dal baa etoobiya naga goosanaysa war war etoobiyan kuwa kuwa kula jooga labaatan kun oo etoobiyana kula jooga bay dhaba iyaga haya beledweyne iyagiibaa haya iyagiibaa haya baarneera iyagiibaa haya kismaayo iyagiibaa haya war bal horta iyagiiba adigii ku haystaba annaga nalama joogaanba heshiis weeya heshiisba maaha waa isfaham isfahamkana annagaa ka heshiinayna waxaanu ka yeelaynee qaarkaya maba ogolaba annaga laakiin annagaa ka heshiinayna waxaabaana idinka nidiisaba daryeela haantayda caanaha taqaan ya taababkaa goane iyaba tolin waa soo ogiya waa se kala taalle balteydaa cusleyse maxaan talin inay cawday waa bal horta taada ka adkow taada ka adkow taayada annaga haamta iyada sidaanu taababkeeda ugu samaynayna naqaana laakiin adigu taada ka adkow maanta kuuma taallo in kolba meelaha ka qabto tilaa soomaali dal wax soomaaliya la yidhaaha erigan soomaaliya horta anagu maba ogolinba soomaali jamhuuriyadda soomaaliyeed baynu samaysanay soomaali beri soomaaliya waa idinka waa idinka hana sheeganin waxaana lahayna sheeganin ma lihid hargeysana ma lihid saylacna ma lihid laasqoolina ma lihid laascaanoodna ma lihid burcaana ma lihid dadkii lahaa baa leh iyagaana wada degan iyagaana ku heshiinaya iyagaana marka hore ku heshiiya inay samaystaan halkaasaan taana dhigay waxaad yeelaysaa dantaada qabso wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullah bismillaahi raxmaan raxiim horta wax weeyaan waa la socotaan oo jahawareer baynu ku jirnaa jahawareerkaasina wuxuu ugu badnaa 23 sannadood ee ugu dambeeyey waa intaanu xusbiyada samaysanay waxaanad moodaa hadii distooriga ahaa oo ah
فلنتي ومدحوينة يقوله وسيرة ده وكيل الذي قورتي دي يقر صوركي من نمد لبصعد من البشر قد يسوق كباي هل كان إنه كله تيننا وحويان وأفرتي هيدود الدستور جها يوم مدبرنا نعوشه ده هذا كسوق هذا إن هوها برلمان كوكيل الذا وكيل الذي شقده دي وجبان إما كلا بد أن قدوة وشيء يبرر فاسر كت تضبط فرق جلتي هوس باللودة قا، ونمت كان ودك كم مسؤول كي هوس هو ده هالار، مشكلة ده كم مسجد تواه وين، أولي بدي مكون دادت كوانة وين، ونمت كيلن إن هوها وكيلدو، أفر كون يصدق بقول دولار، أي بشي كقاعدة تنقرك، وقولناين كنا يدين ديرهين، فرق فسح بدني دي، وحنا كبس وحصوص تار يريدين، لعكت إنها ده كوش قيم ودان، ورتانوها قبا، لأنه كو كل عقاطه. وأنا كشقة يا وايد كوا حرام هرتا حرام تما هون تل حدا تلقو شقين وأنا وكمل مركاو حنولان هاي والدستور كنا إنه هاي سنة أدبوم الملوقين هاي وحبضن بانو كهذا اللي شقدي نوا الدستور ك وحيش شقدا كحمي وشقدي إني هجات شنتي دورتا يقال هلك سان رجايا وحن سو هري نمن لي رهضر نكانكا أيا سو بحريو واجي هري سلطان مدوه يراير فرا كترس بها هاي سومان لاندورن يقراد ده يان منكاس يو باسد با اد باو يرايا كوا سوچيري نوت بقانو سوچيرو حتى انتان استعمار كوباي نو ايمن سوچيري بها هاي وحا ايكي دول مرايو قمي كمان تينو غفا يبدا بادو سلطان بدا محو هان منكان عاقل لدا وواقي إدلا سميه مقاران سا تركي إدلا سميه وقاران كيني يدقن كينو كوشقين ايا وانت كاليا انك لاودا أدي تعي تفدي أدي كم تعي لقذا بدن بيلاده وهم جيه لا وحول بلا أورق هرت وحويان إلى هاي خير هسيء مش عارضنا قاتنا مش عارض ما هو تقارن وح قاتنا أنت كوش قيان ولا قانا حتى هر كن سومالي دمر كير هذا مكت مر ك لا عقل ك لا قاده مك لا سوق هذا هل يحبال سينتري بأنك عقل ك والله أنت نفط يجاي كجبه هذا أنت يجاي يجاي دكورة حلنتي ونما كان هلو سد كرديان ولانا عقل هذا لينا يقولوا دعيت كبتين وهو اللي بمركب بتاوي بيدعان قلنا كنا دعك شجعنا صح وركلا إلى صوبحين دعك ما هتين وسياسات وحن دعيسينني نمن كوه اللي يين لها وحن السلطان ما بلديان وناي وحن شبيعة وسياسات كهاللي يا وغير بلدين وناي كهال قاتم غير بلدين وناي غير بلو ويدي كيم قليه كاسيو حلهاي ka hal qaato kuwa kale oo kala dirayo reeraha hoos si galayo iyo in qaylinayo war waxa weeyaan dhaqanka Soomaalida kuma jirto nin dhaq oo gaamiya dhaqameed sheeganaya siyaasad kama sheekeyo dadkan uu u yahay suldaanbaan uu yahay meesaga ka wakiil wakiil kama dhiganay siyaasada uga shaqeeyo hatta tan qankana kama nin walba goorad soo calamto inaga isug ha goorf caanana igu daadiya hadii uu reer jilibkaaga yar hoos u madrun saun reer helbeynta sayleenimi تيليب تيليب أو سبع ستين ونمن كأنا أنا أحلينا إردتين تابا نورنا لهين ونأرن كأنا هلو سمي حكما هلو سميو فرسكو حدانو حكما لهين لما فول كرو لما تشوتين كرو لما نوض كرو وحان حير لهين إنك ريبان نمن كأنا أحلينا هاي لايدين ما وكيلا وكيل كجمة تيدين نججمة وكيل تيدين أبابو الدقال يوكو سياسة دين مدنا نبض دايلاد هاي ودوكو حوي بريقه ردن كسو مالده هل كايا هو هنا بالورين ترى ونك بدقة كهل كاتشو قوضيك هو هنا عروين واقوم واقع وحين ما انكدعه نكدتك كلا هجاتين وياه كاسا كل عيبه بتري وين انت زكوا جور بيلي ترتي نك قوضي وش يعني يوم مدة سلطان شعنة يا دت كردم بسلطان وياه حلو يسوكو بحنا يا وحين سوكو كلا فرنا يا تلدو كوك جلا يا ودين كوك كلا بحنا يا وكوك كلا هجاتين يا واقعدين هاس كيا دراوية مقرن صح يروحون لنا ما قعدك انك هدي لنا وهي هري مدحوينها الصومالية حسن شيخ ليلة هذا واحد مدتين انتي اي صوب حضي ان
هشيس كيس أفكارت كهاي سومال لما دعوناه سومال لانيو رئيس الوزراء يتوب يسأهل وواشي هرين تكلم لكن استبدينا وحيتاي وروح كل لبض القارس الكيت شبوتي سنت جاي ورت محاي كوضع اللعنة وقبل لبض هذا وان ويديننا معنا سومال لنا وان ويديننا يسجن وان ويديننا برهد ضد كحوش أكتر وحنا كوضع هذا شان مركنا ماشة تكتر شبوتي على لبض بيسو كتكتين كي هرنا ويسو كتكتين ويدك قبلايس ويديزني كبر بس ويديزني سي كيد دمنا ويدك يوغا لبض بسير الداخل هو كويه شيء سجلي وحنا كوضع هذا شان وامحاي ما يديك بين سوشي قبل سدتينا بين وشيء كسر حسن شيخو وحنا اللو على طي قدر باتك طي فرماتش عدو تك طي فرماتش دي كم بيو سعدنا ويدك يوغا سياسة فرقيو فرماتش يا أبي أحمد وكوي هو سيسك جتري وكوي وشيء كيسني كالو يجب وستي باتي حسن شيخو إلى هذا السي أنا يوم مدحوني صومالية وحسن شيخه يا وحدون يا كليه شين يوصينا يا عاد كدان سين يا والله وحدون أنا جاي قلاش اللي قاله شين مايو متى كلام كل شيء جاي ده هرت ماشين إن هو هالشيء كان لقالي ده هالشيء لقى قال معها وحوي أمو يوب الله إنا وهالشيء سافك رضاين لقى هالله إيه قورو هجاجي بعدين كونوا باص دونو جوكو كلا ده يدوم باري هربو ماري افتي بالوسو رغي هرت وحويان عد مقرن ساعد حكمته أو مقرن ساعنا قد بدر نجح حكمته وأن دولة دي هي مامل كي يجي يوسف سومان لأن هرت متشفتو جمهورية دي سومان دين لحي ذكي وضع سمينا واتي بربرتاي وحبا نجح جاري أنك عدنا من هاي رين سومان لان سومان لما دي يدو حقا يقوم يكترت دم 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 هاو دو كسو هيا كانو هل كانوا كسو هيا عمر ليرا عمر محمد عبد الرحمن وهرق سافر يلي حدن كي كدورن اللي حدن كينا محمد حاجي سوريا ندورن والله من نور هي هرق يسا ورهي الله من نوحا وها محمد عين علي سلام قاحنو عبد الله هيا عبد الله شيخ موسى عبدي ايا انتو الله اسكاد غاي سقال الدورتي وحوان نقمناوا وكي لدي قونا اكسنا ندرن وكم دعوا الاسكور رعي الله يرحم حاجي سوريا ديمقراطية دان لشاقابا هل كيغانا كبلامنتي إني كو قبيال ديسو هايستو قوري أيان ويد كن متبارلبان كي قديسو قوري يلغو هايستو أو إستيلة يا أو أن مام هب مامون لهين أون فورتشر رتيرين ونوش يجي من هو رسول الله روحه كان تري أفريل لأن كي محمد شعب مع الله ونعرسته سياسي وينا يجا يد كو ريب واحد فورتشر يا سمية محمد يا مام كي دين لسمية ما ميدان لهين هذا روح وعي كلا قوسنا قوم الله هذا بود هذا نو والله دولة الصومال يسبر بريالان قن وانو ايرناي صومالي أنك كلا ودناي أنك سوكيناي دولة نمدي يدي ما الله صار نقنناي إما كهدنا ولا بحنا بلين حسدان وحلو الحين نجحوا مع هذا إذا كانوا يدين هاي سنة في آخر ربع دولة دي يدنا حن لنا ودولة دي نور دقاتي أو نما كان الله شير أساني مالو بهوس تكجت ترتان يو كلا ذا يذا وارهل السعودي حير كين نجم ممنوع إنه ممكن ما راح ينوقع تهديون عمر كافك إسكليسان إنه نوليس كوك كبرنا هاي تانا السعودي حير كين ممنوع أي هنقول السعودي يو تي أنكر لقوا شيء تركي وعسبة بعيدة تانا هلا بربريان لنا هاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت واحد نهاركم برنامج كي كيف ذا ميسان أيام كوك كبرنا إنا سداهر الله تلمامي صدح ذا الرماد أيام كجهد لنا تا حرار کنی میکه لیسکو تور تورایو یو ان تا سومالیا و اینو سو بایسه و معلوم با ان گوان کودی هر بدیلیسه گوان عصب نقاط نیسه ان یه تن عمام دان بور چرا هره سرعتین تا ولحظه نی هل کن برمه میکن که فدا میسه کلا حضور نی و یه گنا ارنکی ولی ارنکودی کل فوگین تا امتا ان سومالن كتيرة، إن هذان كور رياضن هيرركا، لبذان هير، هير 91 يا هير 14، والله بهيرو آدي آدي مهمة، وسومال لان حق دورشوينك، لبذا هير كهذلا ويان، أنا وهروان وجهذلني، إن مركي لكاني هيركا، أفر أضاي أي كانان، قضبه. lagu jabinayo xeerarkii dalka u yaalay hore waan uga hadalnay Soomaalina waxay tiraahdaa hal xaraani nili xalaal ma dhasho Soomaalida hore u tiri markaas waa run waa hashi xaraanta ahayd ee la keenay
أن لمن كاسي نقول صار ده طورين أيه ولي أرنكيدي تاعي شيء يقولون مر كورة بهدو حيران يهاي حلالكم ما تنبئيو عدي حلالين لحيدنا دوبا الله بدن قولي أيه حير كده قلها قرن كان وضعن تما لبدي قولنا وينو أركينا حير كي تاعي هذان لبدا حير كوسون قط لبدا حير ولا لبدا حير يقولهم سنسو مالن حق الدور شوينك وحياة هيد marka horaba in simiyar qafta loo eego oo loo wada fariisto haday tahay khilaafka korobsiimada heerarka ay ku jiraan ee midmada ugu korobsiimada keenayaan waa iyaga haday doorashooyinka iyo waqtiga muddada la doorashadu dhacayso ay tahay heerarkii sheegaya qeexaya waa iyaga heerarkii ururada siyaasigu ka soo baxayeen weeyaan annagu fikraha waxaan u qabnay afar bilood saddex bilood in loo fariisto oo aanay golaha dhaafin oo loo talabadsado oo la lafaguro oo la dhameystiro kadibna si calool samaana oo ahayn hebel shard leeg u sameeya iyo hebel shard leeg u sameeya aan ahayn oo laga fikiraayo mustaqbalka dalkan Soomaaliland in xeerarka laga dhigabayo maydheen tii aanu ka hadlaynay ba maanta taagan waa kuwa isku tuurtuuray iminkana waxaan kula talanayna qoladan shirgudoonka golaha guurtida iyo shirgudoonka golaha wakiilada inay soo yimaadaan dadka aanay waqti ka lumin ummadu waxay u diyaar tahay doorasho haday dadweynaha tahay haday ururadi tahay dalku dibigiisa doorasho u baahan yahay adaw badan ayaa inagu heeran adawgaas waxyaabo ka faa'iideysanayo waxa kamida inaga gudaheena marka doorashada la isku tuurtuuro haana gunbe ka tolanta waxba yaan cid kale la eedaynin waa sharci dejinta shaqada maanta taala ee heerarku waa labadan gole ee la isku yiraado baarlamaanka waan arkay dad leh gudoomiye baarlamaan ma jiro protocol ahaan gudoomiyaha guurtida ayaa labada golaba gudoominaya markay soo yimaadaan iminkana isaga looga baahan yahay inuu shirgudoonka kale la xiriiro arrinka taagtaagan inay dhameystiraan taawanu soo jeedinayna tabakumintiska iyo waraaqaha madaxda qaranku soo diraysoo ee Facebook la wareejinayo ee la arkayo dad badan wax laga yaabo inaanay fahmin meel kaliya ka soo baxaysa waxa ka soo baxaysa golaha wakiilada waa warqadii golaha wakiilada mar walba wareegaysa faraton oo professor ah oo maamulka muddo ku soo jiray lagama filayn documentiska ama arkifiyada filingkiisi inay suuq lagu daadiyo Facebook waa daadin maaha saxaafada wixii loo ogolayn baa loo gudbiyaa laakiin waraaqiga suuq lagu daadiyay golaha wakiilada ay ka timid taasina waa qeyr mas'uulnimo waxaan u soo jeedinaynaa inay taana ka waantoobaan taa xeerarka halkaas aan kaga tagaya tan kale arrimaha Soomaaliya hore looga hadlay badin maayo sida la wada og yahay afka Soomaaliya afkan aynu ku wada hadalno ayaa Soomaaliya laakiin dad Soomaaliyeed ma jiraan afkuna Jabuutina waa lagaga hadlaa Soomaaliland waa lagaga hadlaa kalka shanaad oo Itoobiya lagaga hadlaa Kenya lagaga hadlaa Soomaaliyada magacyadu sidatan waa lagaga hadlaa marka had ahaan hadkeena ba jeexanay iyaga had u jeexanay ma jiro xilligi xurriyada la qaatayna muran baabay imika ka taagan xurriyadina waa mid Soomaaliland gaar u ahayd oo meel xurriyad lagu siiyay ilaa hadda Soomaaliyada qaylinaysa ma jirto marka sida hore loo sheegay waxa Soomaali la yiraahdo haba yaraatay ma jirtee afka aynu ku wada hadalno ayaa Soomaaliya taana halkaasan kaga tagaya ta umaamada waa la dhameeyay ragan umaamada inoo sita horena waan uga hadalnay kicinta kala fogeynta dhibaatada dalkan ka jirta cidda abuurta waa iyaga iyagana waxaanu leenahay arintaa ka waantooba dadkiina u tuura sidaa horaba loo sheegay hadalkiinu marka uu noocan noqdo waxa la yiri geela tuqdiisi durdurisay arankiisana maxaad u malaynaysaa dhalinyaradii markaa maxaa u malaynaysaan markaa idinkii sidaa u hadashaan
ee haddana magacii saldanada ilaa waa hoggaamiye sultaanku yahay aydin sidateen waxaan leeyahay arintaa ka waantooda kala kaxaynta ummada iyadoo cadaw badan Soomaaliland maanta leedahay in aydin idinku isku soo noqotaan waa laga wanaagsan yahay intaas aan maanta kaga baxaynaa wa salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh